dhigaysteen oo mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo waliba qadiyadii ku saabsanayd ama wararkii ku saabsanaa xisadda ka dhaxalaysan dalalka Qatar iyo dalalka kale ee hoggaaminaya dalka Saudi Arabia alaaba dhigaysteen wararkeena waxaan ku soo qaadanaa wararkii ugu dambeeyay dhinaca caalamka iyo waliba xaaladaha xasaasiga ah ee haatirta dunida ku soo kordhay ee ugu weyntay qadiyada dalka Mareykanka iyo dalka Waqooyiga Kuuriya u dhaxaysa oo haatan dagaal qarka u saaran maantana labada dawladood way ku dhawaaqeen dagaal rasmi ah hase yeeshee inteenan wararka u gelin balaan weydii la wadaagno wararkii ugu dambeeyay ee dhinaca dalkaasi Kenya inagoo hadhowtana idinku damaysiin doona wararka qadiyada bariga dhexe ee dalkaasi Qatar waxa ka soo isboonaaday ugu horeyn waa maalinnimo arbaca bishii waa sagaal waa bishii sideedad oo 2017ka doorashadii ka soconaysay dalkaasi Kenya oo ah dal dabcan ku yaala qaaradda Afrika gaar ahaan geeska Afrika isla markaana xuduud weyn la leh dalkaasi Soomaaliya isla markaana ay ku sugan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo Kenyan ah iyo kuwo kale oo qaxoonti ah iyo kuwo waliba maalgashi halka uu jooga oo iyaguna ganacsiga dhaqaale kuleh ayaa waxaa kasoo baxday awlaac cusub kadib markii madaxa ama ninka u sarreeya guddiga aan idhaahdo ururka mucaaradka ah ee NASA Raila Odinga uu ku dhawaaqay in la xaday codadka aan lagu shabtay kadib markii natiijo hordhaca ay muujinayso oo qalabka warbaahinta iyo qalabka tiknoolajiyadu ay tabinayeen in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu si weyn ugu horeeyo asagoo 55% helay ama ka horeeyaba la leeyahay codad kale hadirta la tiriyay oo ka badan 55%. Waxaana la sheegayaa in 55% uu ku hoggaaminayo ku dhawaad 60% codadka la tiriyay ay muujinaysaa in guusha ay raaci doonto Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee saqdi dhexe xalay ayuu wuxuu qabtay shir jiraa'id hoggaamiyaha ururka mucaaradka NASA Raila Odinga oo 72 jira, wuxuuna ku dhawaaqay in ay diidan yihiin natiijada hordhaca asagoo sheegay in ay iyagu sameysteen buuri tiro gaar u ah oo xubno u gaara ama shaqaale u gaara oo ay horey u shaqaalaysiisteen kadib markii la dilay buuri Chris Masandia oo ahaa ninkii dhinaca tiknoolajiyada ama dhinaca ama agabka elektroniga ee wax lagu tirinayay qaabilsanaa dhaatada gaar ahaan qaybta macluumaadka kaydisa. Uu sheegay inaan loo dhici karin macluumaadkaas ayashee uu laga taqalusay buuri oo qoorta loo dheereeyay. Wuxuuna sheegay in tan iyo intaa ka dambeysay ay u diyaar garoobay inay iyagu codadkooda tirsadaan. Wuxuu leeyahay Raila Odinga anaga ayaa horeena si weyn uga horeena Uhuru Kenyatta oo ay si weyn soo horjeedaan. Raila Odinga 3 jeer oo hore ayuu markii 3-aad ama 2 jeer oo hore oo hadda ku 3-taay ayuu tartamay xilka madaxtinimada ee dalkaasi Kenya. Intabana waa waayey 2 jeer hore, haatanna waa kan muranka xoogan ay haatan arintan ka soo jeediyay. As we go deep into this matter, but we have also told him that this is a fraud of monumental gravity. Wuxuuna sheegay ninkana uu dhalay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horeeyay ee Kenya lana tartamaya, wiilka uu dhalay madaxweynihii ugu horeeyay isaguna Kenya, inuu hayo cadeymo muujinaya in wax istoomarin xoogan la sameeyey. Wuxuuna ku tilmaamay sistamka la isticmaalayo ama habka la isticmaalayo kuwa faashila. Wuxuuna sheegay in waxa ay warbaahintu tabinayso iyo waxa qalabka guddiga doorashooyinka Kenya ay sheegayaan ay tahay fake, aan waxba ka jirin buuri, waa waxaan waxba ka jirin oo khalad ah, oo wuxuu yiri runtii si weyn u khalad ah buu yiri oo xaaraan ah. Wuxuuna sheegay inaysan aqbali doonin hase yeeshee afayeen u hadlay ururka Jubilee oo la yiraahdo Rafael Tunju ayaa wuxuu sheegay inaysan wax kaleba ka filaynin inay kasoo yeedho wuxuu isbahaysaga NASA ee uu hoggaamiyo Raila Odinga. Wuxuuna sheegay in Raila Odinga lagu yaqaan dhibid hurinta colaadda haddii ay haatan codka ay ku horey lahaayeenna uu amaali lahaa guddiga gacanta arrinta ku haysa. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka dalkaasi Kenya ayaa waxay sheegeen in ay runtii khalad tahay in laga hordhaco codbixinta oo weli socota, ayaga oo madaxa guddigaas uu ka digay in qalalaasi la geliyo dalka. wuxuuna sheegay inay guddigu si xor iyo xalaal ah ay u tirinayaan codadka, qalabka isticmaalayaan iyo dhaatada isticmaalayaan ama habka ay wax u dejiyeenna ay tahay mid aad u heer sarreysa oo aan cidna cid xadi karin bay yiraahdeen. waxayna runtii cabsi weyn ka taagan yahay dalkaasi iyadoo durbaba ay dadku ay cabsi wadnaha farta kaga hayaan, iyadoo qabiilada Kikuyu iyo qabiilka la aaminsan yahay inuu ugu badan yahay dalkaasi Kenya ee uu kasoo jeedo madaxweynaha haatan talada haya haatanna ku horeeya codadka Uhuru Kenyatta iyo kuwa kale ama qabiilka kale ee Luuyu ee uga soo jeedo Odinga loo kala baqayo inay gacanta issaaraan, taasoo aan dan ugu jirin dalka Kenya iyo waliba dadka ku nool iyo guud ahaanba gobolka iyo waliba Soomaalida iyo Soomaaliya oo dhan.
وحنا رنتي أي أنت أسا عبسي حوغن أي دادك كواسا وحين دادك حسوسي وحيد عي سنة كلابادي كونيو تضبادي كدي مركي هالكاسي دقال قعانت لسولاتيكي أو داد كدو كونيو لحبقول أوقف كونيو لوابقول أوقف أي كو جيريو دين لحبقول أوقن أوقفنا يكوبرا كعين تاسو آخر كي حتى أي فرقليسي محكمة دا انترناشنال كريمينال كو أما أي سي سي أه تنبيدا دقال كقاطا وخري لوغو ياري مدحوينها سكين يولي كوجين كسا ويليام روتو يا دات كلا او كينيانا حتى اوريال كو جيرين كو اسو اخر كي بدن كو دي خلغو هي محكمه دينا لغا اما كيس كينا لغا دروب غري او ديب لوغلا نوقدي اما لغا اما لغا اما لغا مسخاي وحانا هاتن عبسدا او غو اني هيستا داتكا كينيانكا او كبقيا هادلكا ريلا دينغا انو خوريو او خالي سقدي دخان او قبتاي كودي يا باركي وقتيغا جيسكا افريكا وحانا وررك هاتن اي شيغيان ان ترينتا عوددكو اي غبا غبا كو دوودهي موقالكا اي وخيالها سوبخين اي مجيرين ان ان اسباني siga jibuli oo si xoogan doorashada ugu guuleystay dhinaca aqalka aqalada baarlamaanka aqalka odayaasha sanadka iyo waliba golaha deegaanka iyo madaxtinimada taasuna ay isan farxad gelin NASA iyo kooxda ama ururka uu hoggaaminayo Raila Amolo Odinga digestial guri waxaan yoo socda wararkii ku saabsanaa ay qadiyada balbariga dhexe iyo wixii ku dambeeyay hase yeeshee bal aanu u jaleecno dagaal arin qatar ah oo kasoo korodhay dalka Mareykanka iyo wali Kuuriyada Waqooyi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay markii ugu horeysay in hadaysan Waqooyiga Kuuriya si degdeg ah u joojin hanjabaad iyo waxa ugu yaray hadalka nacnacda ay kuwa ay afka ugu soo taageysay buu dalkiisa ay talaabo military ka qaada doonaan wuxuuna sheegay in ay habad ula tagi doonaan dalka Kuuriyada Waqooyi asagoo ku qorayay Twitterkiisa ayaa madaxweyne Donald Trump wuxuu ka digay in ay cawaaqib xumo la kulmi doonaan Kuuriyada Waqooyi oo uu sheegay in ay wajihi doonaan waxa ugu yaray caro awoode oo uu sheegay in ay Mareykanka ku burburin doonaan waxa ugu yaray dalka Italka daran ee ku yaala buuri konfoer dalkaasi ee qaaradaasi Asia wuxuuna sheegay in madaxweynaha Donald Trump in military-ga dalkaasi Mareykanku ay diyaar mar walba heegan ugu yihiin inay burburiyaan buuri cadawga Mareykanka isla markaana hanjabaada ka soo duulaysa buuri kol walba xukuumadda Pyongyang ay tahay buuri mid Mareykanka cara gelinaysa Donald Trump wuxuu ka digay in talaabo military oo cara iyo dirbaaxa wadata ay ku dhifa doonaan Kuuriyada Waqooyi war degdeg ah oo hadda ka soo baxay dawladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Yasiin ayaa wuxuu muujinayaa in dawladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi waxay ku dhawaaqday inay talaabo military ka qaadato doonto isla markaana ay duqeyn xagga gantaalaha ridada dhaxa ay ka geysan doonto jasiiradda Guam oo ah jasiirad markaasi Mareykanka leeyahay oo ku taala ama ku taala badda Pacific waxaana warbixintan ay Kuuriyada Waqooyi laga akhriyay wakaaladda wararka iyo TV-ga dalkaasi ee la yiraahdo KC ان اي كوشيفتي ان ميليتري دالكاسي كوريدا وقي امر لغو سيئي اني قادان وحا لغو ياري تلابا ميليتري او ارحد لغو جبنا يوم رايكان كا يدان دانسيكيس وحانا شاگان ان قانتالا دا ويرك قانتالا دا ووقتي كستا هادا لغا بلابا وكو بلابا كروم رايكان كا وحانا رونتي ارنتا سو اي نغطي ارن لياب لي مركي لاركو مركي غوري سي ان دال ير او رونتي او كو يالا ايشي او مرايكان كا او اه دالكا دونك وقو دوين ووهن شبو واركان قرال كا او هاديرتو اي قري waan warbaahinta caalamku gaar ahaan CNN ka haday tahay Reuters haday tahay Washington Post baraha bulshada oo dhan lagu qorayo New York Times Al Jazeera meel walba ka muuqday asina wuxuu sheegayaa in dawladda Kuuriyada Waqooyi ay ku dhawaaqday dagaal dhinaca military-ga ah oo dhinaca cirka aan ilaahdo iyo gantaalaha ah waxayna sheegeen inay beegsan doonaan saldhigga ciidamada cirka ee Mareykanka ee la yiraahdo Anderson Air Force Base ee ku yaala magaalada jasiiradda Guam halkaas waxaana halka ku nool dad gaaraya 160 kun oo dad ah oo ku jiraan ciidamada Mareykanka oo kala duwan oo ah kumaan kun ciidamada Mareykanka iyo qoysaskooda waxaana mar dhaweeyta hadlay oo war qoraal ah sagan haatan aan arkaa soo saaray madaxa ama xafiiska la yiraahdo difaaca hawada ee Mareykanka waxayna sheegeen in dhamaan amniga dalka uu sugan yahay gaar ahaan jasiiradda ama territory-ga la yiraahdo Guam wuxuuna u sheegay in dadkii halkaasii booqan jiray ee u imaan jiray dalxiiska ay si caadi ah mar walba u imaan karaan Mareykanka oo xaqiijinaya amniga dalkiisa oo ay ku jiraan buuri ciidamada Mareykanka iyo qoysaskooda halkaasii ku sugan wuxuuna sidoo kale mar dhaweeyta waxa asaguna hadeerto yasiin
qoraal soo saaray in madaxa arrimaha gudaha amni ee madaxa amniga gudaha ee jasiiradaasi oo la yiraahdo George Chafur wuxuuna George Chafur sheegay in ay haday yihiin dawladda ama xuri xubnaha xukuumada jasiiradaasi ay si weyn u diyaariyeen buuri amniga iyo difaaca dalkaas markaana dhamaan diyaaradaha la yiraahdo B1B iyo qalabka kale ee la yiraahdo TAR system ee ah dhinaca koo gantaalaha koortaga heegan la geliyay wuxuuna ku dhawaaqay in amniga deegaankaas uu sugan yahay hase yeeshee wuxuusan meesha ka saarin in haddii wax soo kordhaan ay shacabka la wadaagayaan oo dhinaca amniga ah isla markaana xaaladda ay isha ku hayaan arrintan oo ah arrin runtii gilgil weyn ka samaysay Mareykanka ayaa waxaa sidoo kale ka hadlaya saraakiisha dalkaasi Mareykanka ugu sarreeya iyo weli madaxdii hore ee dhinaca amniga iyadoo dhammaan warbaahinta Mareykanka oo dhan hadeer ay si toosa ay u tabinayso hanjabaadan ka soo baxday saacaddan oo hadirta ah xilli aroor ah dalka Mareykanka oo ay ku hanjabeen inay talaabo military ka qaadanayaan dawladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee gantaala ku weeraray doonaan waxaana dhamaan saraakiisha hadlaysa ay ka hadlayaan sida waxa ay ugu yeereen qaarkood sida weak up ay leeyihiin ee liidata ee madaxweyne Donald Trump arintan uu wajahay isla markaana u sahlanayo waxaana dhamaan madaxa hadlaysa oo dhan ay ku boorinayaan Mareykanka inay arinta ka hortagaan oo aysan sugin inta la soo weeraray ciidda Mareykanka oo ay sheegeen inay noqon doonto fadhiixad weyn oo maamulka madaxweyne Trump soo food saarta haddii ay sugaan bay raadeen inta ay gantaalo nuclear sida ku soo dhacayaan ciidda Mareykanka hase yeeshee madaxa dhinaca daraasaadka iyo cilmi baarista ee maxadka ku yaala magaalada Washington wuxuu leeyahay dawladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi waa suuragal in mas'uuliyad rasmiysa oo gantaalo soo tuurto balse wuxuu leeyahay hubka la yiraahdo loo yaqaan ama qalabka dhinaca difaaca TAR system ayaa wuxuu ku filan yahay buu kuleeyahay inuu qabto oo ka hortago talaabooyinkaas xaaladu ma sahlana runtiina arinta xiisadu cirka isku sii shareereysa marka ka sii dameysa digniinta madaxweynaha Mareykanka goorta uu soo saaray iyo goorta ay dawladda dalkan Kuuriyada Waqooyi ku baaqday qaadana soo ayaad moodaa inaysan kala fogeyn oo muddo aad isugu dhow ahayd waxayna runtii ay u muuqataa in dawladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay kalsooni weyn ku qabto gantaaladeeda ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe oo runtii ay sheegtay inay gaari karaan ama cagta mari karaan gobollo badan oo Mareykanka ka mid ah Mareykanku aad moodaa runtii inuu arrintan uu markii hore ku sunay dhuubnaatay arrinta tacliilkan ku sameeyno dawladda Mareykanku mar walba waa laga yaabaa in gantaalo lagu soo tuuro laakiin cabsi weyn dadka Mareykanku kama qabaan Kuuriyada Waqooyi marka arrinta xaqiiqiyan loo qiimeeyo maxaa yeelay in ka badan 20,000 oo ciidamada Mareykanka oo adeeyeen ciidamada badda iyo kuwa dhulka ayaa waxay ku sugan yihiin gacanka Kuuriyada sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ayaa waxay taagan yihiin badda jaalaha ah ee dalalkaasi sidoo kale diyaaradaha B-52 iyo B-1B ee nuclearka tuura iyo gantaalaha waaweyn ee Mareykanka ayaa waxay yihiin kuwo daqiiqado u socon kara dalkaasi ama dalka Kuuriyada Waqooyi hase yeeshee waxyaalaha la yaab kale runtii la yaabka waxa weeye in weli Kuuriyada Waqooyi ku cagajugleynayso arintaas sidoo kale walaaca ugu weyn ee Mareykanka ay qabeen waxa weeye Japan oo ah saaxiibka Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa la leeyahay dawladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi way baabi'i kartaa dhulka la sameyn kartaa waxyaalo xoogana way u geysan kartaa sidoo kale ciidamada Mareykanka ku yaa madaqada jooga ayay gantaaladooda ku weerari kartaa balse inta badan xeelareyaashu waxay sheegayaan in gantaalada ay ku soo tuurto Mareykanku ay iska koobnaan karaan awoodooda iyo waxyeeladooda hase yeeshee arintan xasaasi ay u eegtahay waxaana u eegtahay arin uu dagaal uu ka sokeeyo in wiilka dhalinyarada ah ee dalkaasi hoggaamiya Kim Jong Un uu keebka farta saaro si dad badan ay aaminsan yihiin taasuna haday dhacdana waxa dhici kara dagaal xoogan sidoo kale China oo gobolka ku sugan markaana aan jeclayn in la go'an dhaafo ayaa iyaduna doorkeeda aan la fahansanay sidoo noqon doono sidoo kale dalkaasi Ruushka oo isaguna fursad weyn la gaadhay Mareykanka in badanna dhibaatooyin arrimaha gudaha Mareykanka ku hayay ayaa loogeen halka ay ku biiri doonaan dhinaca kale culays weyn ba Mareykanka ka haysta bariga dhexe gaar ahaan qadiyadan u dhaxaysa dalalka oo saaxiibka la ahaa gaar ahaan dalkan xaruntiisa military ee weyneed ugu taalay ee Qatar oo go'doonsan iyo Sacuudiga iyo dalalka kale oo saaxiibka la ahaa runtii arrintooda meel xasaasi ah marayso arrimahan oo dhan iyasina runtii waxay muujinayaan
cabsida lixaad kale ee kasoo korodhay dunida iyo sida amniga caalamku uu marmarkiis dambe u soo xumaan doono arrintan ishiina ku hayi doonaa wixii warar kasoo kordhayna dhegeystayaasheena daqiiqad bayn ula soo socodsii doonaa haddii alla idmo sida ugu dhaqsaha badan ayaan ugu soo gudbi doonaa ee ugu horeysa haddii ay wax kasoo saayidaan ishiina ku hayi doonaa weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo weli Bulsho TV dhegeystayaasheena qiimaha leh wararkii dhinaca bariga dhexe iyo weliba qadiyadii dalkaasi qadar أنا أجنو أنا تلعنو الدولة ده ذلك تركيا حلبان كان ماذا يعني سركها الكتر سنة إسلام كان حلبان كتر سنة أوركا أما على هذا حسب كتلاذة هي ذلك سي تركيا أيه اللي رهدو ياسين أكتي أيام ركوا جورسي وحط تفاصيل دير كبيحي وح تركي وكدم عصيني هاي جوال كبارك ده حجارهن قعان كا خليجك وحوش جاي نكاسو إن دولة ده دل كيسة عيد ما دودا أي هالكاس جيين وأبو ريبوري إسلام ركنا وسمي بوري أما سكول ده اللي تري بوري أود ملتري الجوال وحنا شجعي إن وشدة وجوين الدولة ده دل كيس تركي كعيد ما دل كقطع بشيء أي تاي إن أي إلى شطة درها أي جوال ككل هذا إسلام ركنا أي سامين تا أي كل هذا dalalka islaamka ee dawladda dalkaasi turkigu ay xoojiso wuxuu meesha ka saaray in ay qadar ugu heeliyeen in talaabo military ay markaasi ay la doonato dalalka kale ama dalka Saudiga uu dalalka ka mid yahay wuxuuna sheegay in turkigu umar uu la badbaadinayay danihiisa gaarka ah ee uu ku leeyahay dalkaasi qadar iyo guud ahaan buuri madaqada khaliijka wuxuuna sheegay in weerar lagu qaado dalka Saudi Arabia uu uga daran yahay xataa weerar lagu qaado qadar soo sheegay in dalka Saudiga uu ku yaalo buuri meelaha lama taataamka ah iyo wuxuu dhin muqaddasaadka islaamka oo ay tahay buuri in dad koodan ay ilaaliyaan wuxuuna sheegay wuxuuna beeniyay ku tir ku teen sheegaysay in ciidamada dalkaasi Turkigu ay doonayeen in dawladda dalkaasi qadar ay xitaa ka caawiyaan in ay borderka ilaaliyo ama xuduuda ilaaliyo dalka Saudiga si xoog ay ku tagaan wuxuuna ku tilmaamay arintaas arin waxba kama jiraana wuxuuna sheegay in dawladda Saudiga ama Saudiga iyo Turkigu ay walaal yihiin isla markaana Saudigu Turkigu mar walba Saudiga ka doonayo inay hoggaanka islaamka ilaaliyaan oo ay isku soo dhaweynta doorkeeda qaataan balse aysan arrimaha xasaradaha aysan sii xoojin balse wuxuu sheegay in ciidamadoodu ay halkaas ku sii nagaa doonaan isla markaana la geey doono buu ciidamo xoojina oo wata diyaaradaha F-15 iyo kuwa kale suuga kuwaas oo wuxuu yiri ilaali doona danaha dalkaas Turkiga laba dawladda dalkaasi qadar wasiirkeeda ama wasiirka isgaarsiinta iyo waliba gaadiidka ninka la yiraahdo Jassim bin Saif al-Sultani al-Sulayti ayaa wuxuu sheegay inuu markii ugu horeysay inuu la kulmay madaxa hay'adda caalamka u qaabilsan dhinaca posta ee la yiraahdo Universal Postal Union ama UPU wuxuuna sheegay in kulankan uu ka dambeeyay kadib markii dawladda dalkaasi qadar ay u gudbisay isla markaana ay xareysay dacwad ka dhana dalalka ku xeeran ee markaasi cunaqabateynta saaray dalkaasi kuwaas oo gooyay dhammaan wuxuu yiri adeegyadii dhinaca boostada iyo isgaarsiinta iyo waraaqaha dadka isku diri jireen iyo waxyaalaha kale hadiyadooyinka iyo wax alaale wuxuu ku saabsanaa dhinaca boosta iyo isgaarsiinta taasoo uu sheegay in lagu jabiyay heshiiska caalamiga ah UPU ee dalalkaas ay horey u saxeexeen waxaana madaxa hay'addaas ama shirka ama hay'addaas aan raadiyo UPE uu sheegay inuu dhageystay dawladda dalkaasi qadar isla markaana markii arrinta laga wada hadlay ay caddaatay in qodobka axdiga qodobka afraad ee axdiga uu yaalo baa la yiri aan hay'adda UPU lagu xadgudbay taasoo muujinaysa baa la yiri in dalalku ay runtii xadgudub dhinaca ganacsiga iyo dhinaca xiriirka qoysaska ah iyo dhammaan xiriirka dadka waxa la yiri muwaadiniinta ee dalalkaas oo dhan xadgudub lixaadle loo geystay wuxuuna sheegay in ay markaasi dib u eegis xoogan ku sameey doonaan ninka la yiraahdo Bishaar Xuseeni oo ah gaasimaha guud ee hay'adda Universal Post Union oo markaas shir jir ay la qabtay dhigisa ama wasiirka dalkaasi qadar u qaabilsan dhinaca isgaarsiinta iyo waliba gaadiidka ee la yiraahdo Jassim bin Saif al-Sulayti wuxuuna sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan go'aan uga soo saarayaan talaabadana ka qaadi doonaan dalalkaasi arinta ay ku kaceen dhinaca kalena hay'adda dhinaca xuquuqda arrimaha gudaha u qaabilsan dalkaasi قطر مدحيس نكله هذا علي بن سميخ الماري أيه وحشين مركب قريسة وسوق قريب مقالة الضحى مدح حقوق الإنسان ك عم جسمها جودة مدح حقوق الإنسان ك كان عاد عربتها نكله هذا أمجد شموت وشجعي إنه يمد مقالة الضحى سو وحقوق هذا هو ملك دعيرة لنا عادناها إلوجيستي وحقوق يا رموادني أنت تلك قدر يولي بدك كل الدجن
wuxuu sheegay Cali Almari in ay ugu gudbiyeen dhamaan quraaqihii hore ugu gudbiyeen madaxa hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan xuquulaysanka iyo kale iyo maxkamadaha reer Yurub isla markaana ay haatan jaamacadda carabta oo doorkeeda ay doonayso inay ka qaadato arrinta isla markaana ay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan bay raadeen hadii dad badan oo u dhashay buuri qadar iyo waliba dadka degan ee runtii haysta buuri deganaanshaha rasmiga ah ee dalkaasi lagu xadgudbay xuquuqdii ay lahaayeen ee dhinaca aasaasiga ah tan iyo tan barnaamijkan oo kale sugnaato oo dhegaystayaal amaan allah.